subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay ku dhacday walaalkay iga weyn markuu ku jiray college wuxuu ku biiray Mountain Climbing Club oo ah in buurtaas dheer la fuulo. Buurtan waxay ku taalaa South Korea. Sidoo kale waxaa jira asxaabtiisa oo wehelinayay. Buurtana aad bay u dheereed runtii. Buurtaasna aad bay u dheereed, hal maalin laguma kori karo. Waxaa go'aansanay guri meesha ku yaalla inaan ku leexanno. Sidoo kale gurigan wuxuu lahaa 200 qol. Maalintaasna koronto la'aan baa jirtay. Meeshana mugdi ahayd. Wiil meeshaana wuxuu yiri qamraha jirtay, qamradaana cabbeynaa, waayo meeshaas dhaqso lama seexdo. Markaasaa sheekaan bilaawna, qamrana iska dherjinay. War ninkii siikii ahaa doqon buu noqday. Baryaan waxaa ma soo dhigay ee Dirisley Mandoc ahaa. Derbigana waxaa ku sawirnaa nimanku ugu qatarsan buurta si u korayeen, micnaha biladii ku qaateen. Sidoo kale waxaan niri ma kuwaana naga qatarsan. War kuwaanni waa Mandocyaal, anaka ka qatarsan, waxay yihiin male waxaan. Markaas waan seexanay, subaxi dambaan soo kacnay. Waxaan dareemay laba wiil inay meesha ka maqan yihiin. Sidoo kale waxaa u maleynaa buurta inay soo koreen. Kana marka meesha ku haray, kana qamradu iska dharjiyaa u ku hay. Anigana yaab waxaa sameeyaa garan waayay, kolba dhinacsa u fiirinay. Talow maxaa qaldan anigoo ku hay. Wiilkan wuxuu arkay wax ka yaabiyey, sababtoo ah meeshan sawiraa ku dhegsanaa xale. Haddana meesha muraayaday noqdeen, micnaha daaqado. Wuxuu sameeyay garan waa war waxaan maxay yihiin talow majiniyaala ku nool meeshan. Yaabi tacajab wallaah. Markaan ahaa gabar yariisa waxaan ka cabsan jiray qolka inaan seexdo keligay. Waxaan door biday hooyada macaan inaan la seexdo. Sidoo kale sheekadan qiyaastii waxay igu dhacday anigoo high school ku jiro. Waxaa jirta gabar kaloo mataanteyda ah. Waxaana seexanaa 200 qol oo kala duwan. Qolalkana albaabada u furan, ayadana way aragtaa, anigana waan arkaa. Habeenkaas waa seexan waayey. Sidoo kale ani waxaa la yiraahdaa Siham, gabadha kalena Abiyan. Marka anigoo Sihama waxaan go'aansaday taleefankayga inaan heyse ka dhageysto. Anigoo heysay dhageysanaya waxaad dareema Shanqar. Shanqartaasna waxay ka imaaneysa qolka hooyaday. Markaan saan u fiiriyo waxaa arkay hooyaday nin xuno ka soo lallaad, anigana naxdin. Waxaa isiri talo waxaan mariyaa mise waa run. Run ahaantii aniga waa yaabanaa. Waxaa islaa waxaan maxiyiin talo Mandocan hooyada meesha uga soo lallaado. Sidoo kale timo madoobu lahaa, indha madoobu lahaa. Waxaa sameeyaana garan waayey, hooyadayna aad baan u jeclaa run ahaantii. Ninkaana aad buu u qoslay, aniga xataa heesaan dhageysanayay wixii dhan. Waa iska dhaafay oohin indhahayga. Ninkaana qosolkii oo bilaaw markuu qoslana ilaa dhegihii uu aadayaan qosolka afkiisa weeninka. Waxaa sameeyo malaha wallaahi billaah. Markaas kadib waxaan go'aansaday inaa hooyaday u waco. Kartiyan isgeliye. Yab, indhaa iga soo haray. Hooyo! Hooyo macaanay soo kac waa ku xaysay. Markaa kadib wax walba way baaba'een hooyaday markii soo kacday. Haa gabadheedi sii haamay, seetaa hooyo. Dhib ma jiro hooyo, wax walba hagaagaa niyaddaada qeyr u sheeg. Markii dambe waxaa go'aansaday heesayga inaan sii dhageysto. Laakiin arrin lama filaana la kulmay. Oo wixii heese iigu jira taleefanka dhan waa ka waay. Aniga shaki ah igale. Waayo taleefankan 300 oo heesooda iigu jiray. Haddana no files uu leeyahay. Aniga yaab, habeenkaasoo dhan maana seexanin. Ciil, waxaa sameeya garan waay. Waraysaygii yaa iga tirtire. Markaasaa waxaan go'aansaday taleefankii xumaa inaan jebiyo. Taleefankii dhulkan ku sii daayay. Gadaasheedana qof sheedaana joogay. Yaab. Aniga waxaan jeclahay buruko inaan xirto markaan shaqada aadayo. Sidoo kale maalintii dambe waxaan soo iibsaday buruko yaroo madow. Waxaana gashtay armaajada. Arrin lama filaana igu dhacday. Hooyaday ayay imaaday waxay tiri. Nahedde Mandocadii mar walba maxaa noogu wacdaa? Markaasaa waxaan ku yiri. Nahooyo ma aqliga lagaaga soo heesaya, aniga weligii xataa kumaana wacine. Hal mar xataa iska daayay. Maxaa kaa qaldan adi? Aniga waxaan isiri talow gurigiina maxaa ka qaldan?
هويدين وحي تري دمر والبوان مقلا أذيغو إيو عيسيد مركاسا وحاي سيري تلو قريجان مشي دامي بلايا كنول مالنتي الدنبا أنيغو هويدين وح إسكالا عنايو إسكالا قذينا يو أيان وحان مقلا شنقر قفدها هاي هوي معان مامي هويو مركاسا ياوي حاي سيري هذا الكن حقو كي مادي قران فيري وحوان أركيو والله عدكاس وحوها إسلا عدكي جوكالي هويدي أن صوّضي كدب هدنا وحان مقل هايا هويدي أن جعمها كسو قبتي وان صو أردنا عدك ميلو كإيمانا سي أن أرادنا الباب كي جوريجا لنا عاسو كإيمانا مركا ماشا سيري استاجنا عبار قفا إسوهر استاجي قفكين وحوي جويري مام سكو عدانا إهان هايا أيا لجوضا أنيجان النحذن يا بتعجب سكو عدا وتينا قفكاني مركي دنبهر دائي قبطي سرطي ذان آذي وان سيح ذا مركي ريان غلي وحان كوريوذي قبدا منشكو عياراي حركو او بود بوداي قبدا هانو حيسيق عياراي انحرقاس سلو موشوني او ديلايين سيدو كالانو وايابانا وحايس لا قبدا محي ترتيب او عياراي مركي ان اسو دوادي قبده وان يابي قبدا هانو ايسو جيسن وان واو عهلو ويسو جيسن وا وحينا حرنايم بركضان جعلا او مذوبيت اني جانا ياب يتعجب بركضو ذن آذي او مذوبيت اني جانا قيلان بلا مالين والبوحا كوريون جرى رياداس مالين تدن بهوي ذي وحان كويري هوي بركضي مذوبيت دا ديبك وضطو اني جانا بركضي انسو قاضي وحان كود حري ذي صندوق وان الجوبي مالين تا وحي كدن بي وح والبوي ايها جاجين وانا قصة حنون بضانو يقول دعضي لايك جسارة God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God.